madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa faahfaahiyay dhibaatadii uu sababay dab xoogan oo ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in guddiga uu magacaabay ee gurmadka ay galayaan gurmad aad u culus. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ay bixinayaan lacag 1 milyan oo dollar ah si guddiga uu ugu howlgalo. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa soo hadal qaaday dhaawacyadii ka dhashay intii lagu guda jiray deminta dabkaasi. Aad iyo aad baan uga tacsanaynaa dadkii lahaa hantidii xalay ku guratay oo malaayiin dollar ah, oo aynu garanayno waqtiga ay ahayd oo safarkii rabadaadkii ciidda ugu weynaa. Ilaahay ayuu nagu baryaynaa inuu sabir iyo baan ka siiyo cawil khayr qalan halkoodii ha u soo dhow. waxaa kaloo ilaahay mahadiyaa inaan dadina iga dhiman. waxaa kaloo ilaahay mahadiyaa inaan dhaawac weyni jirin. 82 qof baa ku dhaawacmay, 9 baa dumar ah. waa dadkii gurmadka ahaa ee u badnaa hantida ku jirtay ee ama neef qabatuuray ama dabka filinkii soo gaaray. hal qof baa bahal qaliyay, bahal hoose qaliyay oo ahaa dadkii soo gurmanayay oo dooxa soo marayay. dhaawaceen masaasu khafiif yahay. ilaahay baa lagu mahadiyaa maanta. dadkii hadduu meel nool yahay adduun waa dhaqanaynaa maanta. waa bishii roobaan baydu filanaa berti. ilaahay khayrkeedu hay nasiiyo. masiiradana ahay cawl khayr qaba hay naga siiyo. ilaahay intii dhibaato hay naxariisto. inta nool lah ilaahay hagu daba naxariisto. dhammaanteen ilaahay waxaan ka baryaynaa masiirada inuu khayr naga beddelo, inuu abaarahay naga jabiyo. dhibaatada kale ee noo keenay dagaaladii adduunka ka socda ee sahir barar kale ee alaabta la kala waayay, dhibaatadiina ilaahay inuu naga khafiyoon waan ka baryaynaa. waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan shacabka Soomaaliland gurmadka ay sameeyeen xalay, gaar ahaan dadweynaha Hargeysa, ciidamada, dhammaan dadka oo dhan. waxaan si gaar ah usoo hambalyeynayaa booyadaha nimankaa oo xalay xoolahoodii iyo naftoodood ku soo tagay waxaayuu waan ciidamada nin walba meel usoo gelay waayey marayay gaari karayn, laakiin nin waliba sidaas keenay. hadduu gaarigiisa gudanayo iyo hadduu shidaal tahay, biyuhunbu soo qaadan karay. marka dhammaan dowlad ahaan iyo inagoo isku duuban ayaa xalaalka laga taagnaa. xaalayta ugu ahmeymada lamid oo waan inaga muuqatay halkan. waxaalay waxaan uga joognay xeaa guddoomiyaasha mucaaridka iyo nin walba Soomaaliland baynu ahayn. marka dhibaato dhacday waa inoo saa mar walba, marka nabadaa la xirtamaa. maantana waxaynu goynaa gurmadkii. Raaga Xasan Cumar, warbaahinta City, Jawhar. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.